أنا هرت تاجر كومفور كبير هاي. مرك غوش واه ورجينا هذه قلم ذا تاجر سناي. يا هرت واه ورجينا إنا لويه ورك دمار. وحن تاجر سنا هرت في الشوالة. وحن صاص والله يعني واحد كلام قلم ذا قن كسر شيء ذا. قلم ذا قن وحاول وحن نقول صور شيء ذا واحد كلام هنا. فان كذا بنام بور كذا بلاي ذا إيكو بضطي. هرت من حن يلاها فان موكتة. أقول كأنا. يا دقني ما فانتو. نكرا جاوي هكو فان وينو هيستا. غوش مركو كان سوا وافانا لكن قفسك حد تاجر ما فانا وامي قل مذوق وحي كفان تهي ستا دل يرى كفان تهي ستا ما راح يكفان تهي ستا دل أي كفان تهي ستا أود أي كفان تهي ستا إيه هو هذا ما سنتين إن بعد أقول تي في طبعا ما أنت عياره طبعا كلن هذا جاجر طبعا إن ما أنت وحمرنا برينا تها فينا قبل قبل إن عياره إن بدأ سوسع طبعا رونانتي لبذا إن عمرك في طبعا صافلة إن ما أنت بري طبعا وحات توسع بدين دوت عليه هاي أنا أهان مرك قال رأيي أم سأل أنت إن هرش ولا بدين دوت قل بدك لغات كان دونه أفري هل رونانتي وحاقو ده طبعا رونانتي هرش ولا بدنا وحاج وحات سيد أو بدن عديلا ده عيار أهان عديلا عيار وناد عديلا طبعا أنت بدن dadka inta badan waxay fiiriyaan taageerada tirada badan iyo shacabka iyo inta badan dad markaa dhinacaas ka fiiriyaan laakiin ruuhaantii aniga ahaan waxa is dhihi lahaa hirshabeela mar walba hadii ciyaar wanaag la dhaho iyo hadii badis inta la hawo ayda dabcan u saada Allah insha Allah irfaana waxa leeyahay in dadka inta badan haddii dhinaca kale raacsan ana qof walba taageero gooni u leeyahay cid ku dili karta maanta malahan maxaa u taageertay hirshabeela cid ku dili karta malahan qof walba jooska saas kale ruuhaantii waxa leeyahay galmudug waxa lagu badin doonaa سدح يا هل مجيء أيه ورتح بعند أنا قبل عبد الله شو الحسماء ولا دا كودي أنا إنه عنك سوي جدا قبل كير شبلة ورا كير سما كير شبلة عنك سوي جدا أنا ما بقول بدو فينا كتر تنك بعند رجينا إنه كسب بعده دوت قبل كير شبلة أكاس لو هو مساعد الله سام إحنا قاب كوي ما دين أيام دريمة إحنا خلاص كوي ما تنها تعرف هو حوا وقال يجري ولي جود adey adag tahay macnaha kulli aniga saadaashayse ila tahay macnaha inay qaadi doonto hir shabeelle waxa walba waa nasiib laakiin dadkan say ku soo baxeen waa ogsignahay markii inay qaataan wax ka hor joogo ma lahan ciyaaraha oo loogu talagalay inay noqdaan isdhexgal bulsho maalmihii ugu dambeeyay sabab iyo xamaasado inay ka dhaceen baa la dareemayaa oo ku aadan in arrintu ay noqoto qabiil qabiil bal arrintaa ka hor arrintaas hadda qabiil macnaha dan kuma jirto ka hodhe macnaha dhaqal bulsho markay tahay waxa loo baahan yahay macnaha in wax aan laga dheeraado laga fogaado wixii xumaan iyo waxa keenaya kulli waa in la iska ilaaliyo marka waxa waa laga badiyo bari aad aad badinaysaa maanta aad aad badinaayo marka waxa loo baahan yahay marka inaad adiga ku qancada rabto macnaha natiijada oo ku soo baxdo markaas hadda taageer halka tihiin wax xun iska ilaalisan qabil qabil macnaha bari ah oo uu kul bari ah macnaha xogo hadii la isdhaaf macnaha cabsida weyn meeshaas ay ka jirtaa bari ora fantimo waxa taageer halka waxaan u sheegayaa إيه معنا وعص نتيجة سياسة كرافان أفيرا دن تخرن كأفيريان يكاد جوش شعر علينا وقنا عن وكاسا جوش واحد أوري جينا يا قل مدو قول كاب كان أيضا قاضي شو دهير شو لو عم بقول عرب سارن أنا قبل كبران ترى ده حاجة مرة لي هتدر هاي رجل قل مدو عم بقول عرب سارن وهاي قبل كبيرنا horta nin xani yalaha faana moogta oo guulkeena yaa doqoni ma faanto ninka ragga wixii ku faana waa inuu haystaa guusha markuu keen sabo waa faana laakiin qofsag xadda taagan ma faana waa may galmudug waxay ku faantay haysataa dhalinyaro ay ku faantay haysataa madax ay ku faantay haysataa dal ay ku faantay haysataa awood ay ku faantay haysataa afkeena wisu ka dhacaado wax badan gaari iska daayo afkeena wisu ka dhacaado okay marka meeqa ku badanaysa anaas leedahay anaga saddex iyo eber ogow sanadkan hirshabeelle way adag tahay sababtoo ah hirshabeelle dhibceeda hal rigooro iyo gool ay bareeji galmudug la gashay la ciyaarta ya ayuu tala la isugu aruuriyay ayuu tara guul laguma gaaro ha bareeji aan galnay ha ya bareeji adkaan miya baraajaad kaan maahan lix dhibcood oo baad dilahay wadataa waka ee hadda badisan ee kulanka ha sidee noqon doonta xaaladda muqdisho iyo gobolada wallahi horta
galmudu waligeed waa guuleysan jirtay ya guushuna de guushii hore kama xuma kama liidato waa tii hore waligoodna ma guul dareysan maray baraaje galaan sanadkii hore waa weed wax gobol oo final u soo gudbay galmudu waa ka jirtay ya xiwaaraan looga qaaday da nasiib kuna qofba midba maru saacida haday walaalayn il shabeelay horta ay guuleystaan waa u hambalyeynayna oo waxaana waa madow iyo cadaan soomaan laakiin boqolkiiba boqol guushii galmudu baa iskale koobkuna galmudu uu tagaa waa hubaa taas okay magacayga hadduu kaaga bilaabo waa magacayga shaafici cabdi aa la ydhahaa markaan ka hadlo aan falaqeeya xagga sportiska oo isku dhaca islaynta ay dhici doonto insha allah waxaan aad markaan si u fiirsho sportiska xiise weyn horta leedahay sida kulamadii oo hore ee galmudug iyo banaadir oo kale maadaama hadda semifinaal ee xaaladda ay marayso marka aniga ahaantiin si aan u fiirsho cabirkayga aan dareenkayga cabiro waxaan taageersan horta hir shabeelle waxaan saas u leeyahan wax kale maaha galmudug waan ka soo jeedaa galmudugna waxaa waaye waxaan ugu soo horjeeda wax kale maahine faankeeda iyo banaanburkeeda iyo balaayadeeda iga badatay marka waa intaas keliya marka aadaan usoo dhaweynaya hir shabeelle guushan waxaan u leeyahay koobka labaad inuu ka dega caasimadda ee jawhar kabacdina oo dhammaan ay ku wareegto beledweyne dunin ka badi waa caadi waan soo dhaweynaynaa waan u habeynaynaa markaan badinana guusha aan qaadanana inay noo habeenaana rajeynayna maya kaas waxba iskuma xirno waa sportis wixii sportis ay leedahayna xiisadeeda iyo xamaasadeedana waa lasoo diida wallahi ana ahanteed ma aaminsan aad waxba aaminsanahay sabaxanka markii hirshabeele qaado inay caasimadan ay gilgilayso sida owlaad caasim oo kale inay gilgilaysaan aaminsan aniga reefana waxa ugu bixiyey wax kale maa wax walba anuka alle hadda semifinaal iyo koo fadhiyo ee waxay u haystaan koobka iyo koo haysta u haystaan soo ma garad weligoodna waxaa la ogayaa galmudug adalla semifinaal ay ku hartaa waxaan u rajaynaa semifinaal inay ku harto ha faankeedana iga haro saasaan u rajaynaya reefana wallahi habeenta mooyinta ha diyaarsaan ilaahay allah adigii laga badiyo kubadda waxaad ii madow leedhi lahay laakiin waxaan rajaynaa boqolkiiba boqol inaan anaga badinayno waa dhowaa saaxiib in badan aniga hir shabeella wataa saa hir shabeella ayaa wataa hir shabeella ayaana guul u rajaynaa insha allah sababta macnaha waa iska cadda maano hir shabeello waa tiim degan macalin akhlaaqlaha wato ciyaartoy akhlaaqla waaye faankooda ma badno insha allah waxaan u rajaynaa si qurux badan inay koob ku qaadaan niyo hal iyo eber aan rajaynaa insha allah inaa barigo hore laysla gaaro hal iyo eber aad iyo aad bismi illahi raxmaan raxiim guusha laba maaha waa calankan guusha laba maaha maanta waxay taagan tahay heerka koobka aan qaadan lahayn galmudug geesiyaasheenna waxaan u rajaynayaa insha allah inaan koobka soo qaadan waan rajaynayaa insha allah intaa kan wadano waa guulaysanaynaa wallahi caadiya u dabaal degnaa waxa badan ma wadno fiilka ficilaa noo dheer cid walbana waa ficilka waa way muujisaa annaga inaan koobka qaadana waa rajaynaynaa waana qaadanaynaa insha allah galmudug ha noolaato ha jirto insha allah farxaddii damaashaadkana mar walba way jirta